guddida abaaraha guud ee Soomaaliland ayaa deeq raashin soo gaarsiiyay gobolka Xaysimo iyagoo ku wareejiyay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo deeqdan oo saaka lagu kala diray garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood ayaa waxa goobjoog aha gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamuud Axmed Xiir iyo gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo waxayna si wada jir ah ugu mahadceliyeen guddida abaaraha ee guud ee Soomaaliland kuwaas oo soo gaarsiiyay deeqdani waxaana intaas ku daray inay gaarsiin doonaan dadka abaaruhu saameeyeen ku dhaqan gudahaanba gobolka Xaysimo waxa halkaas uu qorriin ka hadlay fadhiisabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamuud Axmed Xiir iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo waan Ilaahay baa mahadlo wax weeyaan mahadda labaadna waxaanu xiljeedinaynaa cidii soo dhiibtay raashinka abaaraha oo dalka oo dhan abaartu ka jirta abaartaas waa runtii abaar baahsan waqtigeeduna dheeraaday halkan wax soo gaadhay raashin kun qoys oo Xaysimo loogu talagalay 300 hore uu sii dhiibay qolada guddada abaaruhu 700 kalena saaka loo kala dirayaa meelihii degmooyinkii baahida ka jirta dhulka iyo abaarta ka jirta ilaahun baa wax ka qaban kara waxaan baa ku dirayaa cid kasta oo caawin karta ama gurmad ka geysan karta dadka abaaraha u ka hayaamay gobolladan bariga ee u hayaamay meesha la yidhaahdo bari dadaal tiro badan aan ka yarayn ilaa 20,000 ama 30,000 ayaa bariga galay waxay soo noqday hadda way soo noqonayaan gobolka Xaysimo dad badan baa ku soo noqday inta kalena meeshii bay jirtaa waa soo noqon kari waayeen dadka in gurmad loo fidiyo bal wixii loo qaban karo in dib sidii loogu soo celin lahaa falankeeda la qabto ayaan ku baaqayaa talabaad raashinku dawu yar iyo uu fiiqan yahay dhowr jeerna waanu ka hadalay waanu jeclahay bal si mugle marna loo eego bal Xaysimo dadka ku nool iyo tiradooda baahidoodu jamaa hadii jeer kun qoys waxba kama tarayso waayo dad aad u tiro badan oo degaan aad u ballaadhana oo iyo dad kaloo dugsaar ku haba waxa weeyaan baa meesha degan qaqola guddida abaaraha waxaan odhan lahaa bal wixii dambe bal Xaysimo si mugle loo eego salaam halkan oo ah Laascanood garoonka Cabdi Bile waxaa saaka oo ay bishu tahay 4 Abriil aanu ku qaybinaynaa oo ku gudbinaynaa baabuurta ku kala wareejinaynaa raashin mucaawinaha oo ka yimi Berbera oo raashinka abaaraha ee Soomaaliland ay Berbera ka soo degay gobolka Xaysimo iyada oo 300 oo qoys oo hore aan hore u gudbinay saakana waxaanu gudbinaynaa 700 oo qoys raashinkood oo ay qaadayaan 5 gaari oo ku kala socda degmada Tareex degmada Shaxda degmada Godaalo iyo intaas bay ku kala socdaan raashinka horena wuxuu gaaray Sarmaanyo iyo Carooley aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo mahadcelinaa Ilaahay Allah dee abaartan ummadda u keenay isagaana ka qaadi kara isagaanu Ilaahay u diisanaynaa inuu naga qaado abaarta laga galay daanahay guddiga gobolka Xaysimo ee abaaraha insha Allahu ta'ala waxaan ku wareejin doonaa guddiyada degmooyinka ka dhisan qaybin doona gaarsiin doona bulshadii waanuna wada soconaan dhammaan ilaa dikada Berbera guddiga ka soo raray guddiga abaaraha Soomaaliland Maxamuud aadan askar Maxamuud Gureey telefishka caalamiga Soomaaliland News magaalada Laascanood.